علو به منصوب وعلامة نصبه الياء منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة مناصبة أبي مضاف والياء المتكلم مضاف إليه مناسبات أي كوكالي بدلنا ين عبدالله جامعة العربية أي واحة ما أنت لغو قبطي مقالة المقدشو مناسبات أو أهيد من سهر سراء لوسوا قاسميها أي واحة لو قبطي لابد فعدود أو دمي جامعة كواسي أو كقالين جبيي كل يدها كلا أه كل يدا شريعة هي دراسات كإسلام كا هي كل يدا تربية دا كدوات سيدتنا عبدي أي أسر تكشي إن أي دمستان وحبرشدو دا درجة دا كوات إي جامعة دا العربية مناسبة دا أي وحا كقب غلي قيبها كالدوان إي بلشدا سيدة مسؤولين كترسان دولة دا علماء الدين أقويا هنو والدين إي مرتشرف كلا وغهرين وحا مناسبة دا كها لي قدوميا جامعة دا عبد الرحمن حسين جامعة دا العربية aan waxay laga soo bilaabo sanadii 2017kii ilaa yoomina hada maanta oo kale 2017kii 12 bishii August 2017kii ilaa yoomina hada waxay soo waday 5 sanawaad min albadl wal ada wal juhd dadalkii jaamacadu ay sameysay oo intaas muddo ku jirtay ay ku soo taagneed aan waxa ku soo baxay فوش كان قروح ضبطاً هرتي نفرية. أنت جامعة وحي آدي آدي ذا الأقوب بحين يسي. أن إني خس رؤية ذا أركت ذا ذا أي كوس عطه. رسالة ذا ذا أي جامعة رسالة ضاها أن محاو هي تأي أي كذا بيسي كذا غنته. أهداف تؤد جنة أي حقيقة صه. أي ذا قيم كؤد جن جامعة مر والبأود ساري سي. أنت سكذبة أي وحى مناسبة ذا جامعة العربية كهلي. marti sharaftii ka soo qayb gashay waatiin dad dhalinyaro dalkaan waxa weey 175 waa dhalinyaro dadka la rabo dalkaan inay hoggaamiyaan waxu noqdaan waydinka oo horeeyo adaatiin ma taqaan difaacadaan dabaanta ka qaljinay iskoobaad iyo labaad ee jaacada carabiga waan laba maado oo baahi gaar ah loo qabo maadada ah in diinta la fahmo al fiqhu wa usuluhu bukhari ba meel u tarjumay babun الفقه في الدين مركا ما انت معلوماتكم ما يرى لكن الفقه في الدين ايا لو باهن يحي ان دينت لا فهمه ومقاصديده لا غرتو ايا لو قبا باهي غارا كسي جيسسد لغه العربيه مركا قار هو لا سي جيسنايو waxay abuureysa dadaal hor la inuu bilowdo hada dugsiyada sare oo kale dadka wax barashada daladaha ay ka shaqeeyaan marka ugu dambeeyay isu imaana waxay ka hadlayeen leeyin luqadii carabiga macallimiin dhigta oo carabiga ku takhasustay ee la yahay iyo tarbiyada islaamiga dadkii waxay aadeen computer iyo dhaqaale aadeen ma ayna fiirinin suuqa maanta maxaa laga helaya markaas soo ka soo baxay computer science wuxuu leeyahay ingiriisan dhigayaa macallin ha laga dhigo wa tatakharraj hadhihi dufa wa waqad hadartu akthar min takhrij fi hadhihi albalda wa mimma yadur ala anna hunaka taqaddum wa izdihar لا أن البلاد دوما ما يبنيها بنوها المتعلمون. وحن أدعو فرح سلمر برامج قبنا هين جامعة العربية قبنا يصير أو اللغة العربية هي مش أي مرة يسوق. دل كان إن ما دار لغة هاللاي تا إن أي مرة تسير سعد أنا كان إن شاء الله كقيب وزارة النهان إن برامج جالس نقيب كقاعدنا سي أن دك أتصور إن أنا مرتي اللغة العربية تدل كان تستور كن إنه قيالو إن أفسو مالك يا عربي هي اللغة دهنا إن شاء الله تعالى. لكن اللغة العربية رسولك صلى الله عليه وسلم وحال لو سو ديبي عرب يو فصاحته يو شعرته ادب الجاهليه هذا كلي مركات اذنك اخرنيسان تستغرب وتتعجب مشكله المعلقات السبعه هذه اذنك اخرسان يعني هو اللغه ما انت سيده ايده اي او تهي هودنتنمده يو سيده ايده اي او استورنت هي يو سيده ايده اي او دورسنت هي بلنقاتي الله اي كتمت انا نحن نزلنا ذكرى وإنا له لحافظون ugu dambeen waxa munaasabada soo xiray isla markaana ka hadlay wasiirka aan wali xilka wareejin Abdullahi Abukar Haaji oo ka qayb galay munaasabada ay jaamacadda Al Arabiya u qabatay labadii difaacadood ee u dambeeyay xafladan aad ku qurux badan ay ku qalin jibinayaan ardayda labadii difaacadood difaacadii koowaad iyo difaacadii labaad ee jaamacadda Al Arabiya waanu hambalyeynayna ardayda waalidiintooda maamulka jaamacadda iyo muassiinta macallimiinta
iyo intii suuragelisay in heerka la soo gaaro dhammaan waan u mahadcelinaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaa shabeelle la hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Al-Carabiya Ustaad Maxamed Cismaan iyo qaar ka tirsan ardayda. Maanta bisha ay tahay Agoosto 11/2022 waxaa noo dhacday xafladii jaamacadda. Weliba maanta waxay nagu sii asteysan tahay sanad guuridii jaamacadda oo ahayd daafurka ugu horreeyay jaamacadda la sameeyey 11/2022 noo ahayd maanta. Marka laba munaasabadood ayaan isku keen raacday, sanad guuridii jaamacadda oo shanaad iyo qalinjibintii dafcadii koowaad iyo dafcadii labaad. Waxaa noo qalinjibiyey laba kuliyadood, kuliyada shareec iyo daraasad islaamiya oo laba fasal inooga qalinjibisay iyo kuliyada tarbiya oo hal fasal inooga qalinjibiyey. Ardayda guud ahaan maanta noo qalinjibiyey marku isku daro waa 76 arday. Waxaan leenahay ardaydeena sharafta leh oo noo qalinjibiyey, hambalyo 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 waalidiin sharafta lehna waxaan leenahay farxadda waalidiintii ardaydeena qalinjibisay ayaan ila qaybsanaynaa. Waa Fartuun Cabdi Maxamuud, waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacad Al-Carabiya fi Soomaal qismi daraasaad islaami. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan maamulka jaamacad Al-Carabiya iyo macalimiintooda. Waxaana aad ugu faraxsanahay in aan maanta la igu macnaha aan abaalguday ama la isiiyey minxo oo maashistoor ah. Insha Allah waan u mahadcelinayaa macalimiinteeda, waana dadaali doonaa insha Allah. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.